حرق وري بربر حرق وري بربر حق ما خير ما حق ما خير ما كلن كان مهمتي سوا حواية عدا درانتا وري بلبل او حران مدو سديد يو طبان مال مودا ورياشا كاول غلا مغالا دا مقدشو عاصمة دا سوماليا كاكالا سعودا دامان حرما هو رباهينتا كاول غلا عاصمة دا وحا هل كان اي سوغو يمادين وحا اي تاي ان عدالد و هلو وري محمد إبراهيم بلبل او مدادا سحران موادينكا ولا سو ايدين كرا ولا دعوين كرا ولا حري كرا لكن شروع ذا ودنكا يحرر كنو دكسن وحي قيحيان ان موادينكا سوماليات افر الى باتن ساعة كبدن وسن حرنان كرين انت انكور قبنو ان موادينكا سوماليات وسن حرنان كرين افرتن الى سديد ساعدود wax ka badan inta aan ognahay maxamed ibraahim bulbul waqtigaas dheer uu xiran yahay ma jirto maxkamad la horgeeyay iyo faahfaahin ku aadan sababaha lagu soo eedeeyay waxaan si xushmad ku jirto aan ku codsanayna anaga ku hadlayna magaca warbaahinta magaca wariyasha iyo magaca bahda saxaafada guud ahaan in haddii uu dambi leeyahayna maxkamadaha sharciga u leh iyagoo dhowraayo shuruucdii saxaafadda ee la meel mariyay iyo qawaaniinta waddanka u yaallo in muwaadinkaas xurriyadiisa uu helo haddii uu dambi leeyahayna dambigiisa la qeexo haddii uu dambi lahaynna in si degdeg ah oo bilaa shuruud ah lagu sadeeyo saxaafaddu dambi ma ahan wariyaha ma dhahayno lama soo eedeyn karo lama xiri karo waxaan leenahay cadaaladda sharciga ha shaqeeyaan guud ahaan bahda saxaafadda iyo mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta iyo ururada saxaafaddana waxaan ka codsanayaa sidii dhaqanka warbaahinta soomaalida horey ugu ahaan jirtayba in garab istaag ay u muujiyaan wariyahan walaalkooda ah saxaafadda xilli adag kusoo shaqeeyey xilli adagna kasoo shaqeeyey sidii ay ugu muujin lahaayeen garab istaag cadaaladdana uu u heli lahaa waxaan rajaynaynaa sharciga inuu sarreeyo waxaan rajaynaynaa in qawaaniinta iyo shuruucda saxaafadda ee la meel mariyey inay shaqeeyaan aada u mahadsantihiin maanta barnaamijkan isugu nood wuxuu yahay inaan ka hadalno xariga wariye maxamed ibraahim bulbul oo xiran 18 maalmood sidaan wada ognahay bulbul wuxuu ka mid ahaa saxaafadda muqdisho kuwood ugu cacad wuxuu ahaa nin saxafiya oo aan ka been sheegin muhiimadda saxaafadda maanta oo ay 18 maalmood u tahay wuxuu ku xiran yahay xabsiga dowladda waxaan codsanaynaa ugu horreyntii inuu xorriyadiisa helo qofka muwaadinka ahi 49 ka badan inuu xabsi ku jiro xaq uma lahan wuxuu xaq u leeyahay in maxkamad la geeyo haddii uu qaldan yahay la yidhaahdo qaladkaasuu galay ninkaas oo maxkamad soo taago haddii uusan qaldalin inuu xorriyadiisa helo balse inuu iska xirnaado 18 maalmood iyadoon waxba laga sheegin xarigiisa oon la dhihin dembigaasuu leeyahay khaladkaasuu galay oo xabsigiisa kaga jiro taas waxay u muuqataa in cadaalad darro tahay dalkaani wuxuu u dumay asalkiisuna cadaalad darro cadaaladdu waa tiirka dalku ku tagan yahay qofku inuu iska xirnaado muwaadinka ama saxafi ha ahaado ama ha ahaado qof shacab xaq uma laha 49 ka badan maalmahan dambe xataa waxaana soo gaarisay inuu xanuunsan yahay oo xabsi ku jiro xataa eheladiisa booqashada lagu dhibay taasna ma aha mid aan ka sugeynay dalka 2023 lagu jiraa maanta in dalku meesha horumar ku ciilahaa in saxaafadda dib loogu jeesto waxay ka mid tahay dhaqamada lagu yaqaano xukuumadaha dictatorka in saxaafadda iyo shacabka ay abuuriyaan waxaan leenahay saxaafaddu dami ma ahan haddii uu qalad galay wariye bulbul hala soo kaxeeyo maxkamadda hala keeno qaladkaasuu galay mataqaan dambigaas lagu haystaa hala xukumo wuxuu cadaalad ka helu leeyahay laakiin inuu iska xirnaado maalin kasta 17 casho inuu iska xirnaado cidna lagaa hadlin caafimaadkiisa aan laga warhayn ehelkiisa ay booqan waayeen taasi maaha mid cadaalada waxaan ka codsanayna laamaha ammaanka waxaan ka codsanayna dhammaan mataqaana xukuumadda u sarreeya wasaaruhu waxaan ka codsanayna madaxweynaha in lasoo farageliyo uu cadaaladda helo wariye maxamed ibraahim bulbul xaq uma laha inuu xabsiisa ka jiro 18 maalmood uusan ahayn qof xiran
oo dad u xiran balse uu yahay qof la abtuurtay sida aaminsana wariye maxamed ibraahim bulbul 18 maalmo ayuu xiran yahay wax maxkamada lama keenin dawladda federaalka soomaaliya ama cidda xiratay een warbaahinta iyo qoyskiisa lama wadaagin wax ay markaas ku heystaan sidaa daraadeed waxaan dalbaneynaa hadii aanay saxaafadda magaalada muqdisho in wariyahaasi hadii uu dambiile yahay oo dambi la galay ama dambi uu galay in maxkamada la hor keeno isla markaana cadaalad la waafajiyo hadii uusan wax dambi ah gelinna xurriyadiisa la siiyo waxaan rabaa inaan ku daro inaan fariin u diro madaxweynaha soomaaliya madaxweyne xasan sheekh waddanka adaa masuulka ah adaa lagu doortay inta aan teeramkaaga labaad aan guuleysanin ee aad banaanka ka joogtay dawladdii hore saxaafadda markii ay xirto waa garab taagneed een waad cambaarinaysay maantana awooddii adaa gacanta ku hayo madaxweyne xarigii wariyay bulbul haddaa ogtahay waaba ogtahay ee wax ka qabo haddaadan ogeyn haddaa ku gaarsiineynaa dadka reerahaaga jooga ee markaas dhiiqada lugaha kugu gelinayo dadka iska xiranayo waa inaad wax ka qabataa fariinta degdeg haddii ku soo gaartana een waa inaad tallaabo qaadaa isla markaana ee dowladda Soomaaliya cadeysaa marka hore waxyaabaha lagu heesto wariyay bulbul hadda waxaana soo gaartay inuu xanuunsan yahay qoyskiisa inay booqdaan loo diiday dhaqankaas dhaqan wanaagsan maaha dhaqan Soomaalnimo maaha waxaan codsanaynaa mar kale in si shuruud la'aan ah saaxiibkeen wariyay maxamed ibraahim bulbul loo soo daayo caburinta xariga waa qayb ka mid ah caburinta dadka soomaaliyeed waxay u baahan yihiin saxaafadda wariye muxuu ka shaqeeyaa war warkii aada baahisay in lagu qabsado oo lagu dhaho waa been warkii oo saxa waxay ka mid tahay caburinta saxaafadda ma aamusi doonto shaqadeena waa sii wada doontaa wabillaahi towfiiq